الله عليكم إذ لهانتين بخيارتها وذا نقرا حريدا إيميل كاستي هو دونيدا كجوجتان وبركله iyo xubinteeni faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijka noo xiiso badan aan ku qada dhigi doona qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin koonfur galbeed oo la sheegayo xaalad kacsan oo ka taagan kadib markii madaxweynaha lafda garan uu ku dhawaaqay inaysan ka shaqeynaynin ciidamada badbaado qaran ee looga dhawaaqay gobolada koonfur galbeed ee Soomaaliya dhanka kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay in shacabku ay ka fogaadaan aagaga ay ku sugayeen kooxaha al-shabaab taasi oo ku macneeyay in duqeymo xoogan loo geysan doono kooxaha al-shabaab ku dhuumaalaysanaya shabeellada dhexe iyo deegaanada kaagdhow qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doona waxaan meesha ka maqneen gobolka Gado oo la sheegayo inuu mahad salaad ka dilay taasi oo sii kordhisay xiisadii ka aloosneed guud ahaanba gobolkaasi Gado barnaamijka waxay la falanqeyn doona saaxiibkay goono inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo xubinteeni faaqidaada horta farqadu waa maasan tahay haddaan ku hormarno koonfur galbeed xaalad kacsanaan oo aad u weyn ayaa ka jirto marka waxaa la leeyahay lafta garan xalay xaflad heer sare ah oo waliba dad wasiiro ah oo heer federaal iyo dad kale oo maxalli xildhibaan ay ka soo qayb galeen ayaa lagu qabtay koonfur galbeed magaalada Baydhabo ayaa xalay xafladaas ka dhacday lafta garan uu ka hadlay xafladii aad ayuu ugu dheeraaday wax qabadkiisii isbitaaladii oo dhisay xudur iyo baraawi inuu isbitaalo ka dhisay inuu deegaano kale fara badan wax ka qabtay inuu ardaydii ay soo kortay oo waxbarashadii kor loo qaaday iyo waxyaabo fara badan oo ka hadlay wuxuuna ka hadlay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya in macnaha ay mar walba soo bushgareynayaan in lafta garan oo meesha ka baxo oo xaaladaasna la socdo wuxuu kale soo hadal qaaday in macnaha muddo kororsiga iyo la sheegayo wuxuu dhahaa baarlamaanka federaalka baarlamaanka koonfur galbeed ayaa aniga waqtiga i kordhiyay hadii laga laabanayna baarlamaanka ayaa ka laaban karo maanta oo maalinta koobaad u tahay waqtigiisa dhamaada shalay oo 19 bish ahayd inay ku ekeed ayuu cadeeyay laakiin hadii lagu kordhinayo wuxuu yiri baarlamaanka ayaa iska leh ayagana kordhiyay hadii ka laabanayna ayaga ka laaban karo 33 qofood oo baarlamaanka koonfur galbeed ku jirto inay soo gudbiyaan macnaha markaas la ansixiyo oo markaas kadib laga laabto wuxuu dhahaa waa sharci waa la ogol yahay hadii 33 aniga wuxuu yiri markaan soo galay oo halka sare lagu daraayay 33 macnaha xildhibaana soo gudbisay mooshinka geesa waana la aqbalay saasana halka sare lagu kordhiyay marka wuxuu yiri aniga wax meesha wax awood ah iyo wax qasab ku jooga malahan baarlamaanka ay ugu daray hadii sharciga la marayo la joojinayo waa ogolahay hadii sidii lagu sii wadaayo waa ogolahay marka 19 hadda aan joogo oo maanta xafladda aan dhiganayno 4 sano ka soo wareegtay kumana dheeraanayo xildhibaan iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo meesha joogana aad bay u bogaadiyeen laakiin waxa la leeyahay waxa meesha hoos ka riix macnaha ka dhibaayo oo lafta garan daba taagan niman la yiraahdo badbaado qaran oo qabiilaadka qaar kamid ah Baydhabo kaga dhawaaqay kuwaas oo leeyihiin badbaadada koonfur galbeed marka waxa kale oo asagana hadlay Mursal Cabdiraxmaan ninkii la jiro gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahay wuxuu sheegay in koonfur galbeed ay ku socoto wadadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kororsiga aan ku sameeysan aniga Farmaajo ay soo weysay kadibna magaalada Qallaas ay gashay taas oo kale inay dhacdo koonfur galbeed ka dhacdo mar rabo yiri marka ninka la yiraahdo lafta garan ku dadaalo inuu macnaha talaasul sameeyo doorashadan oo uu qabto koonfur galbeed marka siyaasaddu way dhib badan tahay way isjiid badan tahay fargado marka dambeys waxa la sameeyaa hunguri ayaa wada dadka Soomaaliyeed meel walba joogan mar walba waxay leeyihiin doorasho ayagoo 100 qof soo sharaxaysa ama 50 qof ama 20 qofood oo aan xilka helayno hal qof kamid helay haddana waxay bushkareynayaan in qof mar walba ay sheeg inay una qofka meesha ka baxo laakiin lafta garan waxa la leeyahay in dadaal fara badan u sameeyay in halkaas ku darsado in dawladda Soomaaliya aydan gadaal ka riixayso nimanka diidan in lafta garan waqti ku darsado waxay ka cararayaan in Axmedowna ku darsado in meelaha maamulada kalena iyo ay ka horgashay aydan galmudug ay kamid tahay in ka hirgashay ay diidan yihiin marka dawladda Soomaaliya nafteeda geeska way ka wada dhibaatada muddo kororsiga wax diidan ayna kamid tahay fargado gooniyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhanka kale waxaa gobolka Gada gaaray taliyaha nisa mahad salaad oo asagana shaqooyin halkaasi ka jira in dhawaalaba iyo abaabul ka wada arintaas maxay ku qotontaa horta gobolka Gado waatii gudoomiye ninkii taliyihii nisa ee gobolka Gado la dilay Bakaal Kooke muddo dhow hadda ka hor marka waxa la leeyahay mahad salaad wuxuu meesha u tagay gobolka Gado isqabqabsi fara badan ayaa ka dhacay marka hore waxa ka horeeyay General Fartaag oo xildhibaan ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo waxa kale oo ka horeeyay Cabdishii Janan oo ah asagana ninkii wasiirka amniga Jubbaland oo hore u ahaan jiray dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii dambe ku biiray haddana mar dambe iskhilaafeen oo hadda la leeyahay waxa laga dhigi doonaa gudoomiyaha gobolka Gado marka khilaafkaas oo Jubbaland aysan ku qanacsaneyn dhaqdhaqaaq halkaas ka socdo ayaa haddana waxa uu sii darsatay mahad salaad oo doolow ka dagay xalay waxa la bedelay ciidamadii doolow laborkeeda ku sugnaa oo amniga halkaas ka sugu jira dhamaantood waa la bedelay waxaana meeshaas la geeyay in sheeg ciidamo kale oo Ethiopian oo ayagana magaca ADMIS ku joogo
kuwaas waxaa la leeyahay amniga ayay sugayaan taliyihii cusbaa ee nisa ee halkaas u magacaawdana wuu joogaa asagana sarey halkaas ayuu xalay asagana kaga mahad celiyay ciidamadii hore kuwa dambena uu kusoo dhaweeyey marka mahasalaad dhaqaaq aada u weyn ayuu halkaas ka wadaa dadku waxay leeyihiin in gobolka gado la nidaamiyo oo dowladda federaalk soomaaliya la hoosgeeyo ayuu rabaa mahasalaad madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan usoo wakiishay marka waxaa la leeyahay dhaqaaqaas faraha badan oo halkaas ka wado waxaa ku hoos duugan in kiiskii bakaal kooke oo mar walba aan ka fogeyn doolow iyo luuq agaarkeeda oo etoobiya iyo canjeexa guddoomiyaha gobolka gado ahaa aysa ka fogeen dilkii ninkaas ayay ku kor wareegayaan marka wuxuu rabaa inuu xogo dheeraada uu kasoo helo sidii loo dilay bakaal kooke dadka waxay ku eedeynayaan mahasalaad inuu bakaal kooke dilay dad kaleo fara badan oo siyaasiyiina taageerayaashii nabad iyo nolol dhammaantood waxay ku eedeynayaan bakaal kooke inuu dilay mahasalaad laakiin dadku waxay sheegayaan in mahasalaad iyo bakaal kooke aada isugu dhawaayeen marar fara badanna ay dhacday in maxaa uu tago magaalada muqdisho waxaa kaloo dhacday in magaalada muqdisho uu kula kulmay sirdoon nimanka la yiraahdo ee masar ah marka etoobiya meelahay ka xumaata ayay kamid ahayd marka ugu dambeyntii adiga dilkaas wuxuu gacmaha iyo lugaha kula jiraa ninka la yiraahdo isheega canjeex iyo dowladda etoobiya taas laftigeeda inuu soo dhegdhegay meesha u socdaa axmedoobo safar dibadda ku maqnaana si degdega kusoo laabtay oo arrimaha dhaqaaq gobolkeeda ka socda ayuu diidan yahay ayadana wararkii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa fargodow halkaas ayay wax marayaan gobolka gadan gooryo aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal dhanka kale kooxaha al-shabaab oo in dhawaalaba lagala dagaalamaya shabeellada dhexe gobolka hiiraan iyo galgaduud ayaa guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeete cismaan waxa uu ku dhawaaqay in maalmaha soo socda duqiimo xoogan loo geysan doono inta baaqiga ka ah goboladaasi kooxaha al-shabaab waxa uuna ugu baaqay guud ahaanba shacabka soomaaliyada ku sugan shabeellada dhexe iyo gobolka hiiraan iyo guud ahaanba gobolkaasi galgaduud inay isaga fogaadaan aagaga ay ku sugan yihiin kooxaha al-shabaab taasoo ku macneeyeen duqeylo xoogan loo geysan doono arrintani gooniyo maxay ka dhigan tahay baaqan horta cali jeete cusmaan wuxuu ku sugan yahay aagga hore ee dagaalka wuxuuna ku baaqay in mar walba al-shabaab ay dhibaato fara badan ummadda soomaaliyeed ku hayaan maalmihii lasoo dhaafay al-shabaab fara badan ay soo dhiibay israakiil qaarkood waalidii la duqeyna lagu dilay kuwa cusubna hadda ayaa la duqeyn doonaa sida dowladda federaalk soomaaliya ku sheegtay marka cali jeete wuxuu leeyahay waa in laga fogaadaa deegaanada shabaabku ay joogaan oo isheeg inta badan maxaa la dhahaa ay isheeg shacabka ku dhex dhuuntaan ayagana wuxuu yidhi madaxweynaha soomaaliyana baaqi uu soo jeediyey wuxuu yidhi nimankaas ha laga fogaado anigana baaqi ayaan sii adkeynayaa meelaha ay joogaan weliba deegaanka hadda aan ku socon wuxuu yidhi waa deegaan lagu magacaabay ceelgud taas ayaana ugu badan in la duqeyn doono marka wuxuu dhahay shacabku ha ka fogaadaano meelaha ay shabaabku iyo qawaariijtu ay ku dhuumaalaysanayaan mar walbana wuxuu yidhi shabaab meel walbay tagaan waa ugu daba tegi doonaa maalin waxaa lasoo saaray god ay ka qodeen ilaa iyo 15 mitirmi ah intay qodeen ay hoos u qodeen haddana waxay kasoo baxeen meel 3 kilomitir usii jirto ay god kale kasii baxeen marka nimanku waxa waa niman dhulka qodanaya sida bahalada camal marka markii dambe askariya wuxuu sameeyay ninkii meeshii godka labada dhinac ka istaageen midna wuxuu ka istaagay meeshii waa 3 kilomitir hadda oo god u qodan dhulka inta ka qodana xagga galaya marka ninkii mid kamid ah meesha ku go'doomay mooto ay ku arkeen mootadii baareen hub way ka waayeen iyo wax qarax way ka waayeen ninka marka mootada watay meesha ku go'doomay waxay dhahay marka qori ku qabteen wuxuu dhahay nimay waa soo dhiibay godka soo dhaxadla waa soo dhiibay nimay oo iga daayay waxba hay u soo ridina markaas waxa la yiraahdo qori wadato ama gacantaada wax wadaan labada gacan soo hormariyay labada gacan soo dhiib markaas kadibna waxa la yiri saasoo ku soo bixi kartaa sidii ku soo baxay way ka fogaadeen ciidamadii gacmihiisa markay arkeen kadib inuu isqarxiyo ka baqeen mogtahay marka ku soo sikada banaanka imaad xadha dharka iska bixi dharka dhan meesha uu dhaxbax garan iyo buuma lagu reebay markaas waxa la soo socdo la soo socdo ninna loo diray askari meesha wuxuu ku soo bixiyay bambo iyo qoriyii oo watay qoryo iyo bastooladii iyo midiyo iyo balaayo wataa ninka marka shabaabku waxay sameeyaan dhulkay ku hoos duugan yihiin baniman dhulka hoos galaayo dhulka intay qodaan 2 kilomitir 3 kilomitir ka soo baxay waa wax la yaabo marka wuxuu yiri waa in laga tigtoonaada shabaabku hagadaamada ee shacabka Soomaaliyeed ay macnaha maleegayaan waana inaysan ku dhex dhoomanin shacabka inta ay awoodaan waa inay ka caran anagu waxaan diyaar u nahay inaan badbaadino shacabka shabaabkana aan dilno wax kale noo soconaay malahan weey marka shabaabku waxa ugu badan oo hadda Ibrahim la sheegaya inay soo dhiibayaan ilaa iyo 8 la qabtay ilaa 4 soo dhiibtay warkan hore ku sheegnay oo nin Abu Xudayfa la yiraahdo caan ah ku jiro oo macna Xudayfa la yiraahdo waa ninka shabeellaha dhex dagaalka hogaaminaya oo ugu qabilsan shabaabka wuxuu yiri waan ka waatoobay waxaasna waan ku qaldamay nimankan xoogay u haysteen waxa kale oo la sheegaya ninka la yiraahdo wax aan la yaaba li sheegay oo aan waliba aan ka maqlay nin la yiraahdo Banguure ay wuxuu sheegay cali dheere warka oo sheego waxa u soo tabiyo dhawiil 22 sano jir ah oo ka soo jeeda Soomaaliland oo shabaab ku jiro cali dheer hadii war oo ninkaas ogeyn haduu gudbiyo cali dheer oo dhamaato markuu wuxuu yiri ninka cali dheer la dhahayo oo dadku ay dhahayaan balaayo waay ninka hala soo qabto cali dheer qatar waay oo la dhahayo waa afayeenba marka waxa la yiri dagaalna ma galo
waxna ma sameeyo meeshaas iska taagan yahay warka loo soo dhiibay bisoo sheega haddii war wiilkaas 22 sano jirka war uusan ogeyn hadduu sheego Caldheer waxaa la isla markaas madax loo goyna marka wiilka ku sugay marka wiilka meeshaabka ugu dhex jira marka waa rag in waxa la gruupka godole waa isha waqti godole ka dambe ayaa lagu soo daray marka asagana waa madaxa in warfaafinta al-shabaab waay wax ka daba hadli karana malaha marka meeshan nimanka Soomaaliland meesha awood ku leeyahay dareem karta waxa la Caldheer marka asagoo nin weyn oo 50 jir 60 jir ah wiilkaas 22 sano jirka wuxuu leeyahay maxaa sheegi karaa markaas leeyahay waxaas sheeg hadaa sheegi weysid waxa ku dhamaatay Caldheer waa ma noolaanahay marka dadka waxa dareem karta ragga saraakiisha iyo ragga u sareeya shabaabka iyo ragga dhanba waxa xukumo niman dhalinyaro ah oo Soomaaliland ah oo aysan ka daba hadli karinba Abu Ubayda marka laga raabo Amir guud ah inta kale shabaabka wiilasha 22 jirada oo Soomaaliland xukumo wiliba ninka sawirkiisa xataa wala soo qaado nin dhalinyaro oo macnaa u qurux badan hada aragtid waxa lagu leeyahay shabaabka madax u yahay ninkaas oo wiliba qaybta warfaafinta uu qaabilsan yahay marka Caldheer arkaysiin oo dhahay waa balaayo Caldheer saan waay ya mar la soo qabta dhehaysiin war loo soo dhiibo warqad lagu soo qoro sheega wax ka badan ma sheegi karo waa galnay intaan ka boodnay qawareeyta u daadan intaan waxaas loo leeyahay wax kale oo yaqaano ama wax kale og yahay Caldheer ma jirana leeyahay wax la yaab marka waxyaabahaas waxay ku soo kordhay oo hadda sir iyo qarsoonada ahayd oo hadda shacabka Soomaaliyeed la wadaaga u baahan marka isku wada duubay xaaladda shabaab waa isku dhamaad waxaan la dhihi karaa maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda shabaabku waa isku dhamaan doonaan waana soo dhiibi doonaan rag fara badan ee magaalada Muqdisho lagu qabtay oo howlgalo aad u fara badan lagu qabtay way jiraan saraakiil fara badan ee dawladda qaranayso oo xarunta nisi ku xiranna way jiraan marka waxyaabo badan isdaba maraayo faragoodo sida xaaladii hore ee shabaabka ay ahaan jireen ma aha soo dhiibiduna way badatay qabashada dhulka hoodka hadda lagu qabanayo way badatay oo maalba waa la qabtaa waxaan u maleynaa marka shabaabku inaysan laba isku xiran aysan jirin hadda wax ka dambeeyo ay dhihi doonaan dawladda Soomaaliya iyo hawaas dhiibnay anaga gacantaas ka taagnay wixii dhan waa gacantaan ka taagnay marka waa ogaan doonaa wixii warkeena dambe ka faafayn doonaa fargoodo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa intaan dib dambe ugu kulmi doono mid lamida waxaan kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo